laga ma soo geli karo maamulada kale ee dalka waxaa jira qaar dekedo kale ka soo digay in dhulka la soo mariyo la soo geliyo sida horeba loo mamnuucay in mootobajaaj aan la buufi karin tii waxaa ka soo kordhay in dekedaha gobolada dalka intii laga soo dejiyey lugta lagu soo geliyo ciddii lagu helo ee soo gelisa sharcigaana lala tiigsan doonaa insha allah amni daradayna qayb ka tahay u aqoonsan doonaa sidoo kale taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed wuxuu idin xaqiijinaa inuu ku daba taagan yahay dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada anshax xumada baahiya dhammaan taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed saacadii lasoo dhaafay wuxuu si toosa warqad loogu qoray platformiska oo ka mid yahay facebook iyo tiktok oo uu taliyaha official warqade loo diray wax kasta oo dhaqanka iyaga suuban ka imaanayana inaan ogolaan doonin ayagana jawaab ayna soo siiyeen wixii ka soo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa waxaan leenahay bulshada soomaaliyeed dhaqankayga suuban waa tixgelinaynaa dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaara oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo carruurta waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka laakiin ma aqbali doonno adoo dumara sumcaddaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada soomaaliyeed dhaqan xumo la dhex timaada waxaan kaa yeelayna maaha gabdhaha soomaaliyeed waxay ku ammaanayhin inay door mugle ka qaateen la dagaalanka kooxaha khawaariijta oo ay difaaca hore taagan yihiin ay la dagaalamayaan khawaariijta qof asagii ka haray difaacaas iyo xooggaas inuu ummaddii soomaaliyeed bulshadiis ugu deeqa haddana inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada uu baahiyo ka aqbali mayn taliska booliiska soomaaliyeed gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka banaadirba waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshax xumo iyo waxyaabaha noocaasa inay soo xiraan mana dhici doonto wixii hadda dhacayna jawaabta aan ka bixin waa arkaysaan sidoo kale waxaan rabaa baabuurta magaalada muqdisho lagu isticmaalayo baabuur ayaa falgeystay waa cararay taargil la-aan waaye noocaas waaye way badatay waxaan ku wargelinaynaa milkiiliyaasha wadayaasha baabuurta magaalada muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn haddaad shaqaalo dowlad tahay haddaad tahay shacab cid walbo aad tahay taarge kuu gaara ay dowladdu kuu xaqiijisay jirta inaad isticmaasho da'a isticmaali kartaa taarge shacabaa isticmaali kartaa oo xaqa u leedahay baabuur aan aqoonsi nambar lahayn magaalada muqdisho laguma arki karo ciddii lagu arkana waxaa loo aqoonsanayaa dembiile ka qayb qaadanaya dhibaataynta amniga inay qayb ka tahay sidoo kale shaqaalaha iyo cid walba ee u adeegaysa bulshada waa in shuruucda marka hore annaga ay naga bilaabataa aan ku qanacnaa inaan sharciga fulino sidoo kale ciidanka booliiska soomaaliyeed wuxuu beelaha soomaaliyeed ku diray gobolka shabeellada dhexe u diray daraawiishti waa la dhex galay dagaalkii waa la damiyey way ku guulaysteen nabadayntii ay wadaan isbuucyada soo socdana warar goobtaan tegi doonnaa warbixinna waa idinla wadaagi doonnaa sidoo kale waxaan adkaynayaa oo aan leeyahay guud ahaan ummadda soomaaliyeed ugu adkaynaya in la aqbali doonin magaalada muqdisho mooto nambarkeedii intay ka guurtay nambar kale buufsatay ama xarafkeeda ay ka guurtay xaraf kale buufsatay mooto jas nambarkeeda iyo b lka nambarkeeda aa islahayn sidoo kale baarista ay samaysay qaybta guud waxaa la ogaaday in boqolkiiba laba mooto ka mid a maatooyinka magaalada muqdisho ka shaqeeya jas nambarka iyo nambarka b lka oo islahayn taasina ma aqbali doonno waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan mootada lama buufin karo oo xarafka waxaa shaqo ku leh guddi oo ka kooban yahay mootooyinka ciidanka amniga iyo gobolka banaadira shaqadaas loo xil saaray waa in waajibkaas loo soo maraa taargada lama bedeli karo oo intatan aad ka bedelato mooto kale kuma xiri kartid sababtoo shuruuca loo soo maray sharciyo jas nambara loo soo maray sidoo kale taargada baabuurta baabuur aan taarge lahayn male taargada waxay u saaran tahay gaariga mana la xiraayo wixii hadda kadib haddii lagugu arko waxaa dembi qayb ka tahay dembiyada dhacaaya sidaas darteed waa ka hor imaanaynaa waana lagu qaban doonaa sharciga lagu waafaji doonaa insha allah waxaan idin soo bandhigi doonaa maxkamadda ka soo bandhigi doonaa diliilkii dhacay ee la soo qabtay dadkii geysteyna gacanta lagu haayo saldhigyada ay haayaan maxkamaddaa ka arki doontaan wixii hadda ka dambeeya sidoo kale waxaa howlgala ka bilaaban doonaan guud ahaan magaalada ku saabsan la dagaalanka kotorobaanka waxyaabaha maandooriyaha ah oo haddana isbuucan gudihiis aad idin soo bandhigi doonaa tiradii ugu badneed oo ciidanka saldhigyada gobolka banaadir soo qabteen oo saldhigyadii aala waa idinla wadaagaynaa mana la aqbali doonaa farmashiyaasha daawooyinkooda iyo maamulka gobolka banaadir iyo isbitaalada iyo amniga oo wada hadal u socda arrimaha daraagiska daawada qiyaas dhaafka la isticmaalayana insha allah waxqabadkeeda ciidanka booliis soomaaliya way wadaan wixii hadda ka dambeeyana toddobaadla warbixin joogtaa la bixin doonaa waana mahadsantahay.
Il sagale, il sagale, il sagale.